waxaa garabkayga taagan hadda korneyl qaali oo ka mid ah afarta korneyl ee deegaanka soomaalida hablaha ka ah ee ka shaqeeya. Waxay sidoo kale taliye ka tahay degmadan. Soo dhow marka hore taliye. Waan dhowahay. Si guud waxaad ka warbixisaa xaaladda shacabka iyo wada shaqaynta bulshada iyo booliska maadaama halkan maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal ka dhacay. Waa sax walaal, waan soo dhawaanayaa degmada Feerfeer. Bulshada joogta waa bulsho aad amniga u jecel, wada shaqayntanana aad bay u fiican tahay. Xagga bulshada, xagga odayaasha, xagga dumarka, waxa dhan waan isku wada xirannahay. Amniga degmadan aad buu 100% u fiican yahay. Qolada alqashaashka maadaama xuduudda ay soo gaareen, ciidankana gaarka dharbaaxay adag ku dhuftay, hadda degmada naftigeedana aad bay iskaga fiican tahay. Wax dhibaato ma jirto, wax shaqaaqana ma jirto. Dee maadaama cid alaala ciddii seel mase cid alaala ciddii isku daydo, annaga booliis aan anagu gaarin, bulshada ayaa qabato. Bulshada iyo booliiskana way isku xiran yihiin, aan dhilaamistaan iskugu xirannahay. Waa si fiican, bal markaa waxaad sidoo kale nooga warbixisaa maadaama aad saldhigii haysato bulshada. Ma jirtaan bulsho laga shukiyo ama kuwa farxadkii lasoo qabtay oo xarumihiina booliska lagu soo xidha? Maya, wax farxad oo lasoo qabtay ma jirto. Dee degmadan cidna lagamaba qabanno. Hadda dee wax seelo soo dhexgalayna degmada ma jirto. Dee ummadda degmada Feerfeer degan waa ummad aad nabadgelyada u jecel. Cid alaala ciddiina soo dhexgashane way soo qabtaan, sharcigana waa la mariyaa. Ma dhacday marar hore in degmada soo weerarto al-shabaabtu? Soo markii u horreysay weerarkan noocan oo kale ay soo qaaday? Maya, hadda weerarkan al-shabaab ay soo qaaday waa markii hadda intaan aniga taliyaha degmada aan ahay, waa markii iigu horreysay weeyaan. Dee marar kale dee soo galeen degmada ay soo galeen oo dee xuduudda wax ay imaan jireen way jirtaa. Haddase maadaama ay isku dayeen intay soo galeen xuduuddana, dee haddana waad aragteen oo dee dharbaaxay adag ayaa ku dhacday. 137 weeyaan intii hadda ay ka dileen al-qushaash laga dilay. Marka saa dirta amniga degmadan aad buu 100% u fiican yahay. Hadda wax dhibaato ma jirto. Maadaama tahay hooyo caruur leh, sidoo kale aad taliye degmada ka tahay, bal bulshada ka waran maxaad kala kulantaa, see kuula dhaqmaan? Bulshada si fiican ayaan aanu wada shaqaynaa. Bulshadana dee waa bulshadayda, qof dee meel kale ka imaatay miyihii. Ani bulshada waa bulshadaan ka soo baxay oo anoo gabar aan shalmeen dara aan diriiska aan u xirtay, haddanaan ciidanka kaan u shaqaynayay weeyaan. Bulshadana dee bulsho kale tamaan waa bulshadayda weeyaan, oo hooyaday aabayaashay iyo dadkayga weeyaan. Mahadsan.